السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مربوين يوم مدنيال جمعة ونكسن كلانتها بون داو ديال إدي لانتين با ميل كستو عاد كسو غانتين وعاد كسو دواتان برنامج كا تطباد لي اي هنقات كهورو مركا برنامج كا هنقات كو وبرنامج ان ماني كستي و جمعة قلين كدن بي سيتو سو غبها تلفزيون كالباد اي ار تي دي مرر فرابدان كو عليسا برنامج كا هنقات كو وبرنامج ان كو قادا دقنو كلبا هيركا او مرايو دلكينو برنامج كا هنقات كا هدبا عدد كيسان مانتا وها ان كغو حق ورمي دونا وحبراشادا dalka iyo iyadoo nagsoonahay in dalna uu horumar gaadhi karin hadii aynan waxbarashadiisu ay sal adag lahayn sidaasi daraadeed waxaan garanay in aan barnaamijka hanaqaadka aan ku soo qaadano oo horumarka aan ka warano ay sal u tahay waxbarashadu hadaba barnaamijka hanaqaadka ee maanta waa marti sharafka koobaad ee barnaamijku u yahay agaasimaha guud ee waxbarashada mudane Cabdi Dirir Giire ee jimca wanaagsan Cabdi Dirir jimca wanaagsan Mustafa Cabdi Dirir waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka hanaqaadka waxa hadaba aan si toosa u gudageli doonaa su'aalaha aan halkan ugu diyaarinay mudane Cabdi Dirir iyadoo sidoo kalena aan barnaamijka aan looga barateen barnaamij kasta oo in aan ku soo diyaarino qormo aad u ballaaran oo iyadu ku xog waramta kolba meeshaan taabano ee ka hadlaysa oo barnaamijka hanaqaadku si gaar ah uu u soo diyaariyo sidoo kalena bulshada ayaa waxaa u furan khadka telefoonka sidii alaab ay u soo adeegsan jireen khadka telefoonka ee lambarka studioga TNT-ga halkaasi oo ay wixii talo tusaale iyo su'aalba ay ugu hayaan marti sharafka koobaad ee barnaamijka oo ah agaasimaha guud ee waxbarashada mudane Cabdi Dirir halkaasi ay ugu soo tabin karaan mudane Cabdi Dirir bal marka hore waxaad si guud macno nooga siisaa agaasimka aad madaxa ka tahay qaybihiisa kala duwan iyo hawsha uu qabto agaasimka guud ee waxbarashadu horta waad mahadsantahay Mustafa waxa weyn anuu agaasimka director general agaasimka guud ka ahay waxay u kala baxdaa saddex way waxyood bay u kala baxdaa in waxay ku shaqo leedahay in waxa wixii de sermon public leera akaba primaire college iyo secondaire lycée oo magaalada ah qaybna waxay kaas waa direction de l'enseignement public ba leera waa direction isha waxa kala jiro taa oo kala goboladiisa oo waxa la yiraahdaa direction de région ba leera oo waxa weeyaan halkaasi directeur ba u saabsan wixii waxbarashee publica oo gobolada ah primaire ha noqoto college ha noqoto lycée ha noqoto oo gobolada direction bay leedahay direction waa magaalada labada direction iyo directiongii saddexaad uu soo raacayo oo iskoolada sida gaarka loo leeyahay ee enseignement privé et associatif la yidhaaho saddexda direction iyo kala kacdaa département aanu ka ahay directeur shaqaal waxqabadkeed maxay tahay waxa weyn horta waxa la wixii iskool amba public ha noqdo amba privé ha noqdo waxa la wixii school primaire college lycée préscolaire maternelle era ya anaku maamulkoodu ku shaqaleenahay oo ah ciyaalka qoristooda school gelistooda macallimiinta habeentooda waxa dhamaan anaku nagala hoos yimaado si ilmihi yaraa kolku school galo waxbarashadiisii oo dhan ilaa maternelle amba préscolaire ilaa terminal waxbarashadiisa sidaan de ugu habeyn lahayn yaan ku shaqo leenahay waxaan ku shaqo leenahay in ardaydii oo dhan sidii la socodkooda qoristooda fasaladii loogu talagalay in macallimiintii sidii la socodkooda fasaladii ayaga loogu talagalay yaan dusho dhan ka wada xukumaa haddii la helo waa tahay haddaba iminka waxaan idiin soo tamini doonaa qormada aad ka xiisaha badan ee aad markasta nooga barateen barnaamijka hanaqaadka qormo ka xog warramaysa taariikhda waxbarashada ee dalku halkay ka bilaabatay iyo heerka maanta ay joogto la socod wanaagsan habeentan waxaa idiin soo bandhigaysa shirkadda korontada Jabuuti ee ADD iyo hay'adda biyaha ee ONEAD
qofna loo sheegi maayo waxay wax barashada ama tacliintu tahay oo horey baa loo yiri aqoon la'aan waa iftiin la'aan dhinaca kale dalna horumar ma gaari karo haddii uuna lahayn aqoonyahanno mutacallimiin ah oo ku talax tagay qaybaha kala duwan ee cilmiga sida sayniska teknolojiyadda iyo maamulka xafiisyada iyo qaybo kaleba jamhuuriyadda jabuuti ayaa dadaalka waxbarashadu uu yahay mid isqaaday tan iyo kolkii dalkeennu ku xoroobay gumaystaha sanadkii 1999kii kolkii hoggaanka dalka u qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrimaha u waaweyn ee mudnaan gaara uu siiyey waxaa ka mid ahayd tayeynta waxbarashada dalka waana ta keentay in madaxweyne Geelle uu qabto fadhigii loo dharnaa ee Taashiniqu oo qabsoomay isla sanadkaasi 1999kii tan iyo waqtigaasi waxaa marba marka ka dambaysa guul laga gaadhayay horumarka waxbarashada iyada oo waxbarashadu ay tahay qaybo fara badan oo kala duwan waxaan maanta aan barnaamijkeena si gaar ah isku dultaagaynaa heerka tacliinta ee waxbarashada aasaasiga ta dhexe iyo waxbarashada sare ee liseega qaybahaasi oo iyagu udub dhaxaad u ah waxbarashada dalka ayaa dawladdu xir gaar ah iska saartay sidii loo horumarin lahaa hortaba waxaa lagu tallaabsaday kordhinta tirada dugsiyada waxbarasho oo dalka oo dhan la gaarsiiyey iyo dardargelinta waxbarashada gabdhaha tirada dugsiyada hoose ee dalka laga hirgashay dalka oo dhan waxaa tiradoodu tahay 104 dugsi hoose dugsiyada dhexena waxaa dalka oo dhan laga hirgashay 93 dugsiyada koleejka ee dhexe dugsiyada sare ee liseegana waxaa dalka oo dhan laga hirgashay 11 lisee dugsiga Ecole d'Excellence ayaa ka mid ah dugsiyada ku soo biiray waxbarashada dalka oo sanad dugsiyeedkii aan ka soo gudubnay 2017-2018 albaabada loo furay waxaana furitaanka dugsiga Ecole d'Excellence dhaqaajiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle kale oo u joogay mas'uuliyiin fara badan oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud dugsiga Ecole d'Excellence ayaa ah dugsi ka duwan dugsiyada kale oo ardaydu ku galayaan tartan kana soo baxayaan arday aqoontoodu dhinac walba dhisan tahay waayo waxaa dugsigani ku dhan wax walba oo u sahlaya ardayda waxbarashadooda tallaabooyinka kale ee ay qaaday wasaaradda waxbarashadu waxaa ka mid ah in ay kordhiso aqoonta iyo bedagoojiyadda macallimiinta waana ta keentay in la aasaaso xarun weyn oo lagu tababaro barayaasha ka howlgala dugsiyada waxbarasho ee dalka oo dhan wasaaradda waxbarashada ayaana u dhigtay qorshayaal wax ku ool ah oo lagu horumarinayo waxbarashada dalka wadaba isku geeyo waxaa muuqata oo maragma doon ah in waxbarashada dalku ay waqti xaadirkan joogto heer aad u wanaagsan hubintan waxaa idiin soo bandhigaysa shirkadda korontada Jabuuti ee EDD
iyo hay'adda biyaha ee ONEAD. Waa in qormadaasi run ahaan aadka u ballaaran ee iyadu ku xog warramaysay waxbarashada dalka halka ay ka bilaabatay iyo halka maanta joogto. Cabdidir, qormadaas sidee baad u aragtay? Horta waad mahadsantahay Mustafa. Halkan bandhigga halka aad kusoo bandhigteen qormadaasi aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo waxa weyaan in barnaamijkan aad hanaqaad aad ka madax tahay hadii jeer wuxuu ku baraarujiyaa dadweynaha tallaabadii la qaaday, ha ahaato tacliin, ha ahaato meel kale. Tallaabadaasi la qaaday xagga dhaqaale ahaan iyo dhankastaba meel hore lagu wado, waana wax fiican in hadii jeer bulshada loogeysiyo, kolba halka la socdo, kolba halka dadaalka wasaarad kasta ay socoto, si ay dadku dadweynaha reer Jabuuti ay u arkaan dadaalka lagu jiro. waana ku maadsantay Mustafa hawsha weyne halka aad soo bandhigteen, waana wax fiican. waxaase halkaa ina tusaysaa wasaaradda tacliintu inay halkaasi meel dheer soo martay, meel dheer soo martay, waayo waxa weyaan halkii la joogay kulkii itaajinoqoogii katrabenzinef horteed iyo halkan maanta aan joogno farq weyn baa u dhexayso, waayo waxa weyaan in kulkuu waddan horumar u haybsanayo. waxa uu horeeyay horumarka ka qaybgalay waa tacliinta, waayo waxa weyaan qofku kolkaad wax bartid waddankiibuu horumarkiisa gaarsiinaya. kolka maanta halkan shaqadan aad soo bandhigteen ee ku saabsan horumarka la gaaray waa tu sharaf iyo maamuus ku leeyahay horta madaxweyneheennu mudane Ismaaciil Cumar Geele oo had iyo jeer isku hawlo in tacliintu ay meel sare gaadho. halkan waxaa soo saarteen iskooladii waddanka si loo gaarsiiyo, waayo waxa weyaan ilmaha yar ee reer Jabuuti waydii intaa katrama dinaabka horteed waxaa dhacaysay inuu su-aashaasi halka dambe kolka waxa weyaan shaqo fiican ba halka kusoo bandhigtay Mustafa. waa tahay bulshadu iyakuna geestooda waa ay ka qayb qaadan karaan barnaamijka oo khadka telefoonka ayay soo adeegsanayaan iyagoo wixii talo iyo tusaale aba halkan kusoo weydiinaya marti sharafka koowaad ee barnaamijka oo ah mudane Cabdidir agaasimaha guud ee waxbarashada dalka. su-aalaha kale ee halkan kugu hayna mudane Cabdidir waxaa ka mid ah adigu ka Cabdidir ahaan waqti dheer ayaad kusoo jirtay waxbarashada dalka oo aad kolba maamulka dhinaca waxbarashada aad kolba jaranjarooyinkii waxbarashada dalku ay soo martay aad la socotay, bal waxaad nooga warantaa farqi intee le'eg baa u dhexeeya waxbarashada maanta iyo 20 sano ka hor? waad mahadsantahay horta Mustafa, in farqi weyn baa u dhexeeya, farqi aad u ballaaran baa u dhexeeya. waxa weyaan 20 sanood ka hor tacliinteenu waxay ahayd tacliinta la yidhaaha elitist sitadiq, waxa weyaan ilmaha ka waxyaqaanun baa wax loo qabnay, waxa weyaan ilmaha reer Jabuuti kolkuu iskoolka galo kuwa wax garanayo unbaa soconaya wax loo qabnay, kii ka hadho kuwa ma jiro dhan baa la dhigay. kolka waxay keenaysay tacliintaas waxay keenaysay in boqolkiiba dhowr iyo afartan ilmaha ka kuwaad galo ilaa terminaal inuu gaadho oo ilaa baaggiisa gaadho. maantaase depuis les états généraux waxaa la gaadhay si fiican baa loo fikro de madaxweynuhu hala ahaado fikradda, waxa weyaan iskoolka ma waxaa loogu talagalay modeelkii waydi Faransiiska ee odhanayay shata u horeysa unba itixaanka CGM-ka helay soo galayso amba tumaka u horeysa unbaa galaysa. maantaase madaxweynuhu kolkuu saa arrintaa u eegay u falaqay, wuxuu yihi ma dhici karasi ilmahaasi reer Jabuuti waa inuu iskoolka tago. itaajin uquuqaa la qabtay yaa keenay in ilmaha reer Jabuuti siduu dhan yahay ka kuwaad ilaa 16 jir uu gaaray iskuulkiisa u dhigto. kolkaa maxaa dhacay 80% in ku dhow oo ilma reer Jabuuti ah ayaa iskuulkiisii dhammaysanayo tacliintii ilaa maternelka ka qabo ilaa maya terminaalka. waa wax fiican de, waa wax fiican. waxa weyaan waxaa laga baxay sistemkii elitistka ee in yar un ay waxbarashada ay qaadanaysa. maanta waxaa loo gudbay waxbarasho dadko dhan la wada gaarsiinay, waana wax fiican. waa tahay khadka telefoonka telefoonkii horeeya soo galay. alo, asalaamu calaykum. calaykum asalaam.
ان ما عجلكت كسر لي سدنا واو واتاي ان خضراء روبلة او كمدا ان dhageystayaasha barnaamijka ee hanaqaad ka markaas sidaad kula socda khadra maxaad kaga qayb qaadanaysaa maanta madaxweynaan baad taageeray wayta iyo mudanaha ka kula jooga wayta waxaad kaga qaadanayaa mufidiin iyo dhanka Djibouti maxay Umar Geeli Ahmed waxaan leenahay soo shaqeeyay yaa cilmigiisa cilib Allah raadiyo si jiro ee jooga Allah ka dhigo aabaha naga tagin aabaha naga socon cimrigaaga maalmaha dheereeyo danahana waa salaam salaam calaykum aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee khadra roble ee waa tahay hadii khadka si telefoonka kadib aan ka imaado oo bulshadu telefoonka soo adeegsan karaan talo iyo su'aalo ay u soo gudbin karaan agaasimaha guud ee waxbarashada Cabdi Dir oo ah martisharaf een waxbarashada haddii noqoto waxbarashada aasaaska hoose tabaxa iyo tasarba bal manhajkaasi een maxaa u yahay noqon een waa harto waa su'aal fiican weeyaan itaaj nuqugii waydigii ka tarjuma janaabkii markii la qabtay intii ka horeysay in ma reer Djibouti wuxuu ku dhigay program laga taswiiray programkii Francisca ee waxaad arkaysay in meera reer Djibouti oo ka shanaad amba kali xad ka ku dhiganayo in itudiney bon in Francisca region EDC waxa uu dhan kulka sanadba sanad ka dambeysa hadana la dadaalo inuu ilmuhu reer Djibouti uu wadankiisa barto me kulkii taajina qooga la gaaray manhaj jadiid la soo dhigay oo in wadanad badan oo Afrika abka Francisco hadlo ay qaateen oo cilmi ku habaysan ilmaha waxbarasho ee kulku ilmuhu waydii hore wax ka ku barto kalkulka kalkul muu sameeyay halka manhajka jidka la hirgeliyay wuxuu ahaa kalkulka sameeyay muxuu kalkulkan faa'iido ma u leeyahay in miyara in waydii hore difaaso abstreem baluunana waxa ka go xisaabta ka go halka mi dhaafin si in mihi waxa imaka lagu obligeeyay kalku wax xisaab ba sameeyay for example wax faa'iido amba wadanka u leh amba bulshadii ama noloshii soo leh ee kulku xisaabta sameeyay wuxuu ka dhaqaaqayaa for example wuxuu oranayaa in sanadkiiba for example geedaha ninkaasi beerolaha wuxuu beeraa intaa uu geed waxa ka baxay intaa uu tamaad hadduu iibgeeyo intaa uu noqonaysa wax noloshiisa wuxuu taray sidaadii ilmaha brickalku iskuul ka baxo in tacliinta uu bartay noloshiisa ayaa baxdo halkii ay wulkaayd tacliin abstraya taba ya manhaj jidid ka lagu soo dhigay in taayo de kulki on salmoon baas gal dhameeyay manhaj ka loo dhaaho APC in ila waxa loo sameeyay college ga dhawaan la siiyay ayaa loo sameeyay halka waa tu hirgasho deed wadakin iyo wadana bado Afrika Francisca ka socotaba laga hirgeliyay in dabadeed min nafsada tilmaamaysa filay makkad hadana waqti lamba isbedelay hawadi isbedelay soo ilmi isbedelay nolosha bas bedelayso maanta wadir khadka telefoonka lagu jira alo assalamu alaykum en waan ku maqalnaa macaga caagi halkaad ka soo hadlaysid oo waxaan leedahay maray faarax roobiga waxaan ka soo hadlayaa gobolka dhexe waayta horta barnaamijka xanaaqaad waxaan ahay hooyooyinka ka qayb gala waxaan hooyooyinka baraa deeleeshka soo maray 20 sanadood ku dhex jiray een waxaan halkaa horta imi ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo tacliinta tayada la kor u qaaday ayaan ka salaamayaa halkaa waxa weeyaan intii gobolnimada intii ka dambeysay iskooladu halka ay taagnaayeen waa la garanayaa maanta halka ay taageen waa la garanayaa marka halka waxaan kaloo ka salaamayaa Cabdi Dirir Giire oo ah nin experience u leh tacliinta u leh experience u leh yaraana ku qabtay oo garanaya markuu qabtay oo facay dadkaygii ila kacay ah yaa halkaa ka salaamayaa oo soo maray Premier maantana ku dhex jira maxaa la ilaa ministerka tacliinta ku xiga ayaan isagana salaamayaa aad iyo aad oo u leh takhasus u leh horta aad baan u salaamayaa waa nin aan daalin oo dekaanin oo tacliinta ula takhasus u leh horta aad baan isagana u salaamayaa ninkii aan doonaynaba halkaana noo geeyay waxaa kaloo salaamayaa
إن حي هيد مصطفى حمود وسيرك تعليم تيسجن وانسلام يا وحكله هلك على السلام يا يال في مانت تعليم تهلاي الوغل كدخل ين واحد يتكهلاي فاتلو غيادة يبارسة ناشي الجوبان جمهورية جبوتي السنة قدينا نونا كلاقات غاديني إيادنا أدبا مسلام يا ماتا تعليم تحوب حوب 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 بان ماتا باديوه اللي وحاك الله لبو وجادة وحاك الله إيادنا لبو صدري وحالا إرادو جيني فوليجا وماتا لبو دري إيالك بريمير كسنة كن أبوه الرئيسي ووالدادو صفح رين بارادالب صفح رعي oo la soo jeeyay oo primeerka lagu kumaasay saddexaadka lagu kumaasay oo macallimiinta loo formay taana hanbal iyo hanbal yaban leeyahay ingleeba yahay duu ingleega waa lagu formay meeshan taan macallimiinta taana anagu waxaan soo bashaarnay in waalidada sanadka soo socda imka la galay iyagana nidaamno iyeelka maxaad kaleedii waalidadu aad bay ugu farxeen waayo angalfoon ugu fiican yahay maanta awl faransiis ma ku joogaynay laakiin waxa weeyaan ingleegu maanta wixii lagu hadlayo waa ingleeg wixii afka lagu celin taana anagu hadaan baradeelaaskeena hay waan ku farxnay madaxweynaha jamhuuriyad jabuutina waan isagana waan hambal yaan u direynaa aad taaliintana waan garab joogaynaa waana garab joogi doonaa maanta halkay gaadhana waan arkaynaa halkaana waxaan ka sameeyeyba in yar oo babay ah markaan arkay shalay markaad ka hadlaysaa anugu qolada ka qayb gashaanahay shalay markaad ahayd tacliinta laga hadlaya isla markiiba waa isgurgaraameeyey oo 500 baan gashay waayo waan ka helo horumarka inuu waqti kasta ka hadlo marka markiiba khaasiyad yar baan ka sameeyey khaasiyadana maanta dee qaarada igu jirtaayo waa tacliintii waxaa ka sameeyey gobollada halkana noofri awal waalidkii daa dhici jiray jabuuti uu tagi jiray maanta liiseegii baan haysanaa kaabti baan haysanaa liigii baan haysanaa maanta haddaan odhan jiray anagu gobolka dhexe allo waa maxay xaddaasi way leedahay carta way leedahay kanka way leedahay haddaan odhan jiray maanta anagu alxamdulilah rabbil caalamiin markay baagi helaan ubay naga dhaadhacaan halkaana waxaana noogu sameeyaa adabeefta iyaa noo samaysa baabuuraday raaciyeen cuntada wax kaste maanta waalidadu fahsanayg bay yidhaan diyaan diyaan baan wadanahay madaxweynaha jubuleedi jubutina halkaa maan ka salaan cabdi dirna waxaa leh kootiini baan leenahay waa nin esberiyaas leh salaamu calaykum adigana waan ku salaamayaa directorka adeecadda waan salaamayaa waayo anugu waxaan ahay dadkii garanaya tacliinta tacliintii faransiiska halkii ay taagnayd iyo ismoolada ay taagnaayeen waan garanaya imakana halkay taagan yihiin waan garanayaa salaamu calaykum aad iyo aad baa umadsantahay maryam faarax oo gobolka midnimada ee dakhalka soo hadlaysay oo run ahaan si ballaaran oo tayale uga hadashay waxbarashada dalka cabdir maryam faarax haddii aan raacno waxay ka warantay waxbarashada kasuko anaka oo ah dal afka faransiiska wax ku barta in ingiriisiga angleega iyo carabigu ay noqdeen waxbarasho awel halkii ay ka bilaami jireen laga soo horumariyey oo ah kuwa iyo kuba bilowga kolka uu ardaydu ay iskoolka dhiganayaanba iyakana la xoojiyay waxbarashadooda baluqadaha si kala duwaniyo kala nooga waran horta waalidkaas waxa weyaan etage noqogii milnab markii la sameeyey waxaa la yidhi waalidku waa inuu ka qayb galo nolosha iskoolka waydii hore waxaa loo dhanaya ilbaabkaasuu dhaafin waalidka ilmaha keen aleya ilbaabku masuu dhaafin ka cidhnaa waalidku katarmajinaafka waxaa layihi iskoolka wuxuu furanyahay waalidku waalidku aada bay iskoolka ula shaqeeyaan kolkaa imanka maryan waxay ka hadlaysay waxay tahay jolifonics waa model anglea oo lagu dhigo wasiirka tacliinta mustafa maxamed maxamuud wuxuu gaadhay in waxbarashada ingiriisigu ay muhiim tahay sida dee wadankeenu dhaqaale maanta dhaqaale fiican u hiyinsanayo in ilmihii yaraa yaraantiiba lagu tababara ongleega kolka waxaa la tujeeyey qolo hab jidiid ongleega ongleegii sijiyamka lagu dhigay maa waa hab jidiida ilmaha yarka saddexaad ba ku bilaabi karayo oo waxa la julifonic wasiirku uu etudiyey arrintaa kalkaliyeeshiisa inspectoradii uu yeedhay uu la etudiyey habkan jidiidka waa hab ilmaha ka saddexaad ku joogo horu degdeg u baranaya ongleeg kolka waxaa la sameeyey dhowr iskoolada gobolada xabdixabid ba klasada saddexaad baa laga abuuro experimental baa layidhi in ecole de excellencena waa laga sameeyey sina dambena waa la jenerhaliseynaya kolka waxa weyaan ka kuwaad kolku dhigtay ka labaad ilmihii lectuurka si fiican u dhigto ka saddexaad wuxuu bilaabayaa carabidii iyo ongleegii kolka waxaa la doonayaa ilmahari reer jibuuti kolkuu terminaalka dhigto afka faransiiska afka ongleega iyo afka cariba si mida inay wahaadaan oo waayo waxa weyaan maanta halkaan ku naalo iyaa
ودن إن أفسد عب المين يلكن كل هذا سير دقارهن أو قريب كنا كبير. وات هاي نسيتو كله نخد كتليفون كوالي وأوفرين هاي بلشدة. مدن عبد الدير هذي أنا كسر نقول سؤال هل كان أكو هاي نو أنا كوالي برتمه وجرنا برنامج كا حنقاتك وها حسيد مدن إن أكو جرنو وقت يوجي إسكولكا ودماذا يدو إسكولكا وكسو قبل قبل اسمي امتحانة دا لمرو لوغا برتاي بشي أن كسو قدبني إجواء امتحانة دا سي قبيها تودو دا قبصومين هدو نقطو امتحان كي وتيغا إلوغ قد بي فصلكا دوكسيكا دحي كوليشكا امتحان كي كلي بيفتا إلوغ قد بي دوكسيكا سري يي باكلوريا جيبا بل سي قد واحد معنا نوغا سيسا سيدا امتحانة دا سي وقبصومين يونيتي جوينكا امتحانة دا سي يدو ولي بقار كمي دا إميكا ولي أي هرسيهين امتحانة دا باكلوريا جا وغارهان قد ديزم توركا ديزم توركا إمريا واتا ورتوا ما سنت مصطفى إن كل كم منهج كي كتر من جناب كي لسمي إلا إمكا صوص سعودي وحوين دنود ويسر وقيسا وقتي يبا أرديو كل بوح جيدة صوبحي وحو وزير كتعليم مصطفى محمد محمود وحو قواصد إن منهج كي دوب لغو نقضو أو وحي لليل لقد دريميو لغو نقضو دوب لو هجيو كل كواح الواحد ساري إنسبكتور يكيب الواحد ساري وإما كشخي منهج كا سوحي كل كي معلمين تو أي كلاس كشخي وحي الدليل أركين لو كورجيو أو وح في عن لغة صوصار تاس هو منهج كي تي تحنده عن كسور نقول الناس سال شيء كتب تحنده ما أنت سبي عم بيقول دعيمن جودهان ودن كوردن وح ما مل في عن ما أنت كوا كا وح وين سنة كهري تحنده أتي قليلها إن جبوت بهدية والكدة عايز سنة كورة وزيرك هو قال إن قبل هذا لقمره وقبل كستبع حرفدي لقمرين يجي اتحان كعيال كذا أيشان وكل كا إسبكتورا الواحد ساري ده كي معلمين تي قبل كديركتورات قبل كيا كقريب كله سنة كورة وتيجو سابع لقمره سنة كي سيلابات بعدنا الصعودا سنة كان وزيرك هو كده قال إن اتحان كبيف كله يقاننا سداسو كله قبل هذا لوجود بيو أو إن أيكونا حرف داسي قبل كتب أيالته سي مو كل كوي تعال كومرو هل كان رезультат لوجوش يقلها إن وزير كتعليم تقولي بحكومة دري كل كي تحاند على مري تحاند على مري وحويري وزير كي كله مامل قبلت كا مدن رامس بويري شركونا قلا قيب قلي هب كلود جيني تحان كا قبل ده بيف كا يصير قبل ده أيق قيب قليان يكولها لين كل كي تحان كل مري يره سو عديو إن يسميه ده وقبه إن قبل كسب امتحان كود أي مامل كريسو إن كرمارستي وحسميه وزيركي محا هيد قبلجت بلارستا وحو هلك أكتر سيا إن امتحان كني وح وزارة التعليم تكري جداين ما وح قبل كهدد ولو ريجو ودو وزارة دوشة أي كمامل يسه قبل كنا أي مامل كاهو سيا شان كل هذا سبب ودع دي ومركو ريسه امتحان كبيف كنا قبلدو أي لغو مرو لغو قبطو لغو كورجيو لغو دمي ووحفي عوين إن هالكاسي دي وقلسو بيرتي إن وحا انتاو دانا سوبربيزيني انسبكتورو هاتو حقوسي وتيغ انسبكتورات بازغا حقوسي كوليجا حقر دحي كوليجا انسبكتور موياغا سند كان وحا سوق غلي وزير كتعلينتو سند كان وحا سوق غلي كوي بازغا وطبانا وزوفر مي سند كان وحا سوق غلي صدح التوان انسبكتورو موياغا سكوندير كوان با كوكي دبنا اتحاند قبل هذا يكوي مقال اللوكا لقيبي قول كا وحبي عن اتحاند سفي عن بودعين هادان كولا هادان لو ان وحوين اتيو سفي عن بودعي قبل كستبا ايكا كوريجيستي ماري ايكا ريزولتاق صوص ارتي مقال دونا اسبيو كوريجيستي قول كا هادا نتجوين ونكس باك صوب بحي سند كان قول كا كويكتي سند كي هوري ان هرست عيالك وسيكور ليسا سيكون رئيسا رزولتاق انه كيف في عيه سنة كارو وايه وحوين انسبكتورين جيد كسوق غلي يا ما يا حسارستي او انكادر موغي ادو رنفورسي كل كارو حوين كوي باز كهان نغطي كوي موياق بهان نغطي انسبكتور كستبا رزولتاق اللي كسوغي وحلقار كالكا رزولتاق او تيغا يولتي بيفكا باقر والقجرة بريمي توركا يالا دمي دوزيم توركا حدا دولايرا لدي لبريني أو لسوساري دولا كلكا قودان كلكا يقنو نتيجة ونكسب باكسوا بعد اتحانة دا ووزير كنا قاد وقنية سيانية وايو
دلیل کی وقته سیاست فکری رو فرمی مات مروری دیوال گرنهای سند سوسو عتنه هر کامن کسی وادن هدیه. این وقتهای وحه دبا این جرکسکو این اردیدا یو حبرشده این وحبرشده مل مگری کرتن هدیه جرین برایال یکو اقاله وحه نگورم تا هرفدا یا قونتا برایش هدیه نقطه کو هوسه این کو دهه یکو سربا یه سیدوکله این قونتا یه هرفدا انسپکتر دامو کرمه رایش ایو این وحیابها دیرگرین تا ای وزارت ای اقبتو این معلمی تی انسپکتر وسؤال في عوين وحوين بره وهلك ودب لحاتك وحبرش هذا ويو حوين بره هذا للسعو ويو إن هلك تعلمته وحبال لع لعبة يمنيو إن وزيرك تعلمته هذه جير سيجارة يو إيش هو هي سير لوس من لها أكمبانيمون معلمتها إن كل كي بشي نوفمبر هدول إن نصور دفني وزيركو وحو سبيه بروجرام برنامج لغو مدينة يو معلمين تا أول واحد جري معانيك هوسي وكدريسة معانيك بروبكا وكدر كلا وفو قاري ومدحونا أنا أبيو وكهلي إن كدر يونيك لسبي ولو لن هدي معانيك هوسي اللي أرلي بروفيسور ديزيكول وبروفيسور ديكولي معاني اللي أرلي بروفيسور ونغو كل كاو حوين إمك سيستيمك فرانسيسكو كلي وساو كلي بروفيسور بيهين professor de kulka daba key premier kate des ecole balloran key college kana de college waxa jiro waydi hore kulka in macallinka professor la qoray concours ka imaran direct ba class ku geeyay macallinka jamacad ka soo baxay ba direct class ku tagay suu ciyaalka u bara maanta wasiirku amri buu ku bixiyay sanadkan in kulka professor de college iyo professor des ecole premier ba kulka concours keenan tababar inay qaataan waayo waxa weyn sida sheegtay توبرك ولبرك وحبرك هذا كل هذا سنة لن يال بلوكي ويمك واحد قالين ماشان وزارة التعليم تايلاد السيفاف ليرا معلمين تلوغ توبرا وحال قري إن مالها سدع بقول يججر معلمينا أو بروف دي زيكول يو كوليج وكلا كعي سدع بقول يججر كمانتا بشي نوفمبر إلى إمكا توبر بوجران سكول كمعلمين تا أو اتحاناتي بقو بلاد كل هذا وجدد محيطها معلك هلك هك الصواب بحو، هدو كل كل نقطة، بروب دي زيكول، أم بروب دي كوليج، وحوي منا يأسك حرف دي وحبرش ذا لي، الميرة كل كل هرتقو، نن معلنا وحبر تبا هري منا يو، ومهم، تلبد وحوين نبوغا لو جم مريو بقدومنير، بروف سلو نقطة أو الباك بهيد، ما أنت إسبا سرع الوقت هذا وحلي ليسانس، كي ليسانس هلا أم بمرك كريو، كل كل واحد وددال وزيرك تعلنتو وقتل الجري إن وحبرشدة هب سرقات أيالته أي تلابه رجالته ركوا حين ما توح نوصل بعد صدق بقول ومعلمينه وبقوليو لبعتن أيهين بروف دي زيكول لو بقوليو تمنى أيهين بروف دي كوليج ليسي ركوا حين وهب جديد ما توح وحبرشدة قوي مدي وإلمي نكي بروف كمان تكوكو إن ما لورجيو أسجيو خبرض لي يا هرتجيو عشر كيس بلاو سيف يعني وكا وقول أي وزارة التعليم تقولي كل كور يونيك سبيس مجرو معاني كي هوس معاني كي دحى مجرو وبروف ديز كولي كوليج كور يونيك كور يونيك يعني سوى مهم أسبكتيرا دي على الصعود أسبكتيرا دينا وحل صوت فورمي تمام باز يصدح تمام مياه سكوندارا أو صدح يجين وليبا حاجة تكنيك حرف ذا تكنيك يلاجين صدح يلا بعتك مع الأسبكتير يكون هناك سجى أدوى لا صدمين يسكون قنايسه إني دي بعض أي تجين سير إنه تجين وزيركو حسمي وحلا يرى إسبكشن شنقال إسبكشن شنقال كاسي إن قبل لوح الساري وإسبكتر ولا هوس منيان سي لو لا صعدوا وح انكدر موجا يسمينيان كل كا إسبكشن شنقال كوا مركي هوري سي ودكين اللي قسمي ولا ما هو بيلو كرسا إسبكشن شنقال حاجة فرسمة ده شنقال كا يا إسبكشن جنرال وحي تكنيكا لا بد أبي أقول لك عين كل كا وحي الإسبكشن جنرال وحي لسه عن إسحاق إسبكتير هذا سدي شقذا كلاس ككل إحدى عايزه أي سرو خاد العين كل كا دونك وهب جديد وين مكة بدون التعليم تين لقدر در قليه ويا نك إسبكتير كا إسبكشن جنرال كاسي أد بقول سان سواح برشلا إن وحوين إسبكتير جنرال كو إسبكتير هذا وحلا سو عنيا
اسبيتر كست وقتو بحي ساعدو بحي وحصو قبناي رابردي وكاري ارتدى هل كان للسعودية هل كان كسوعنا هل كان وزير كي كور جلينيا وحبرشدين وسويه سؤالها كلي إن هل كان أكوها إنه سؤاله رنان إن أدو تربضنا برشدنا يكون هو حتلية الصلابة أيه سؤال بأي هل كان كسو قد بين كلام ودنا عبد الدر دكسيو جوا برشة جمهورية جيبوتي دوان يكوهير جلوا كمذا إكول دكسلانس إكول دكسلانس كل هراء يعني بابد الله فرا مذهبينها الجمهورية ده هي أنا قطب كجري هذا ببل واحد إن سجود نجا ورنتها دكسيج إكول دكسلانس ardayda iyo ku gala sidee baa loo xula fasalada waqti haadir kan jira in kuwi kale yihiin in mahana uu yahay in waxyaabaha uu kaga duwan yahay dugsiga ee Col d'Excellence dugsiyada kale ee dalka ku yaal wadmaasanta Mustafa in dugsiga Col d'Excellence loo yaqaano waa dugsi aad loo casriyo horta xagga qalab ahaan iyo xagga mahayd alaab xiyaalba waa dugsi casri ah oo loogu talagalay arrut rejibuti ku ugu fiican inay ka soo baxaan way wax weyn in tacliintenu waxay doonaysa wasiirka tacliinta Mustafa Maxamed Maxamed wuxuu doonaya inaan wadanada afka Faransiiska hadla ha noqoto kuwa mem Europe noqoto wax la yiraahdo evaluation international inaan ka qayb galno oo la tartan yaa la doonaya halka tartanka soo gaarno way la diskolad bad heer sare ay ahaadaan school de excellence waa school ugu heer sare maanta iyel ardayda gashana waa arday konkur marto imaka sanadkan kolki sanadkan waa sanadkii si labaad waxa la iyelka ay galayaan wuxuu maraya konkur bu maraya natiijo ka soo baxayso konkur labaad baad ku noqonaya natiijada ka soo baxda gasho bon waa la balaariyo sanadka sanadkii hore waxa ay publica sanadkan waa la balaariyo ila privée baa lagu dhaxdare iskoolada privée ila iskoola ka saaka qayb galay ayakuna way ka qayb galeen kulka waxa weyn halkee buu ku socdaa iskoolkan iskoolka waxa weyn waa iskool loogu talagalay ilmaha yar ee halka galo inuu asagoo edito soo baxo edito dadka adduunka ugu fiican kamid ah waxa jiro macallimta halka loo doortay waa macallimta ugu fiican in ragga kalkaliyeyaasha halka waa kuwa ugu khatarsan kulka waxa la doonayaa waxa ay doonayaan inay wax fiican ka soo baxaan talaad waxa jirta ilmaha yar ee Col d'Excellence dhigto sideed u galaa afar tusaare waxa halka buu fadhii ka qadayn salaadka ku tukan basbaas soo qaadi ilmahaasi habka uu ku shaqeynayo ma habkii caalida la kareeyo isla ma ordinatoro uu ku shaqeynayo tabluuduna smart classroom tabluu la yiraahdo ayukuna ordinatoor kale shaqeynayo weyn kulka waxa la doonayaa barke aduunka maanta is bedelaya shan la takis noodba bedelad weyn bay maneeso barke informatique meel gaare waxa la doonayaa ilmaha reer Djibouti inuu noqdo ku hadjiye habkan aalad informatika meel sare ka socdo kulka waxa weyn waxa ajiiba in ma iskoolka kala dhigto nivoogi ba sanad ku sameeyaa ka koowaad waa sanad ka labaad waa sanad ka saddexaad waa saab u soconaya ila dhowreeyo masalan ila baag halka ee Col d'Excellence ka nivoo sanadkiiba laba nivoo bu sameeyaa in waxa programka loogu talagalay ee nivoogi permanent deuxième année nous sommes cousé troisième année quatrième année nous sommes cousé degdeg saas oo kale college halka waxa weyn waa ajirkiiba loo isku condensé su horo ugu gaaray ma halka waxa weyn waa fikrad wasiirkiina ka timiday waana fikrad avenir oo maanta waalidiin badan reer Djibouti oo ciyaalkoodu garab joogo garab socdo ya arkay ilmahoodiyo meesri gaariyo waxa weyn in wadanada wadan kasta oo leeyihiin iskuula caynka oo edito lemeyo ay ka soo baxaan halka Col d'Excellence ka waa ay kool loogu talagay editka ninkasto galo waalid kasto galo waxa la joodo loo sameeyay deeq halka dhameeyaan journée porte ouverte baa loo sameeyaa waalidka ciyaalka keenay way arkaan way daawadaan waalid kasto galo uu qushuucaa wuxuu qushuucaa habka wax loo dhigayo meeshii quruxdeeda aaladahan informatik ku shaqeynaya laabooyadan marka ardayda halka uu la sameeyo waxa lagu talagalay 10 sano soo socda inay noqdaan arday adduunka oo dhan laga yaqaan waqti haadirkan sanadkii dhaweyd ama sanad dugsiyadkii hore imisa class ayaa galay ahayd sanadka soo socda se intaas laga sii kordhiyo qorshaha ku jirta waxa weyn sanadkii hore horta ka kowaad ma galaan
فصلك كواد مقلو وايو حوين وترتن واحد مش الوقلي كل كواد مقلا كلبات بالق بلابا كل سنة كن ترتن ك يال كقيب قلي كتهم بين نقدين كتهم بعد قلي سو كل كتهم كاسي ولا بكلاس بين نقدا إنه كلاس كي مودا فشل لاتن كل كتهم كي ولا بكلاس بين نقدا سنة كورونا لا بدي كلاس كلبات دي سي كسد حد بوجود بيان إن كلاس دي كسد حد بوجود كافراد بوجود بيان كوي سيجن قلنا سبتمبر بوجود بيان سوا لسكت ده وسوا كل هذا جار ترتكو ككواد مكبلة بيا هذي ككواد موجود وسد بس عن حساب وسكت ده وسوا له إنه قرشة هل كالجسمي وقرشة فكرة دي ولا وزير التعليم سا مصطفى محمد محمود ولا دونا يو جبوتي نقطه إن لقاهان دي سعودي من الحين ونوابوري ما أنت بش بش يبراغ ودكينا كل جاي إن دتكي جاع قبل لها تمك سنة سوسة عيسو واتهاي دبا نوحة دتك مركلة نقول اللي ناقر مدي أتك وحساب نيد إن كسر ديار نيد جرنج روين ككل دوين وح برشدة دل كويسو مرتين لسعود ونكسن مركلة نقر مدي لنا وح برشدة حبيتن وهاي دي صوبة دقيسة شركة دا كرونتا في جبوتي AADD ايو هاي دا بيا هاي اونيات قفنا لو شاقي مايو وهاي وحبراشة دا عما تعليم تتهاي او هريبا لو يدي اقون لان وايفتين لان دينا اكالي دلنا هرومر مقاري كرو هدي اونا لهين اقون يانو متعلمين او كتلا تغي قيبها كالدوان اي علميغا سيدا سينيسكا تكنولوجيا دا اي مامولكا حفيسيا دا اي قيبا كلابا جمهورية دا جبوتي ايا ددالكا وحبرشادو او يهي متس قادي تانيو كالكي دالكي نوكو حروبي قوميستاها سنت کی کس سگال بقولی سگال یا سگاشنکی کل کی هوگان کدال کو قبته مدحون اسماعیل عمر گلی عریمها او وین امدنان کار اوسیه و حاکمیت اهید تیین تا وحبارشده دال ک و نت کنته این مدحون گل و قبته فردگی لودر نا ایتاج نگو او قبسوم اصل سنت کاسی کس سگال بقول سگال یا سگاشنکی تنی وقتی کاسی و عمر با مرک کدام بیسه گل لگه گریه هر عمر ک وحبارشده iyadoo waxbarashadu ay tahay qayb farabadan oo kala duwan waxaan maanta aan barnaamijkeena si gaar ah isku dul taageynaa heerka tacliinta ee waxbarashada aasaasiga ta dhexe iyo waxbarashada sare ee liisiga قیب هاسی او یکو ادوب دهاد او وح برشته دل ک ایا دولت دو هرگار اه اسکا سرتی سیدی لاه رو مرن له هر تبا و حالگو تلاش دی کردین تا ترده دوسیه دا وح برشو او دل ک آدن لگرسیه ای در درگلین تا وح برشته قبده ترده دوسیه دا هوسه ای دل ک لگه هرگشی دل ک آدن و ترده دو تای بقول یکو بیا فرتن دوسی هوسه دوسیه دا دهنا و ح دل ک او دل لگه هرگشی سگالی صدون دوکسیه دا کلاش که اده دوکسیه دا سره ایلیسی گنا و ها دل که او دل لگه هرگشی کب یا طبن لیسی دوکسیه اکال دکسنانس ایا کمی دا دوکسیه دا کسو بیره وحبراشه دا دل که او سن دوکسیه کی آنکسو گدومنه لبکن تا دبی یا طبن لبکن سیده یا طبن البابه دا لافوری و هانا فوریتان که دوکسیه اکال دکسنانس نقاجیه مدهوینه جمهوریه دا مدن اسماعیل عمر گیلی Okay.
وحكالي او جوغي مزورين فرابدان او كمد يهي وزيرك وحبراشادة ايا تبابركا حرفدها مدانا مصطفى محمد محمود دوكسيغا ايكول دكسلانس ايا اها دوكسي كدوين دوكسيادة كالي او ارديدو كوغاليان ترتن كان صوب هيان أردي أقنتو دين أول بدرسات هاي وايو وهادوك سجني كدن وحول با أو أسهل يا أردي ذا وحبر شدودا. تلابوين ككلاء أي قاضي وزارة وحبر شد وها كمدة إن أي كرديسو أقنت أي بيداجوجية معلميتا وانا تكينتا إلا أساسو حرولوين أو لغو تبابرو براياشا كهول غالا دوكسية دا وحبراشا اي دالكا أودان وزيارة دا وحبراشا دا ايانا او ديكتاي قرشيال وحكو أولا أو لغو هرومرن ايو وحبراشا دا دالكا wadaba isku geeyo waxa muuqata oo maragma doon ah in waxbarashada dalku ay waqti haadirkan joogto heer aad u wanaagsan hubintan waxa idin soo bandhigaysa shirkadda korontada Djibouti AEDD iyo hay'adda biyaha ee ONEAD waatay in waqormadaasi in ku celiska ee ka xog warramaysay darajooyinka kala duwan ee waxbarashada dalku ay soo martay iyo heerka maanta ay joogto wali waxaan bartamaha ku jiraa ugu dirnaa barnaamijka hanaqaadka oo aan kaga xog warramayno dadaalka dhinaca waxbarashada jamhuuriyadda Djibouti marti sharafka koobaad ee barnaamijkuna u yahay gaasimaha guud ee waxbarashada mudane Cabdi Dareer Giri khadka telefoonka ayaa lagu jiraa alo salaam aleekum السلام عليكم. إن مجا مصطفى مصطفى حسن معلم قصام يا وطن مكهور رئيسا. وان كان قاضي. مركا مكهور صوم مصطفى حسن ما يحولني من رودي سا. ويتا. يا. ويتا. وزير التعليم كان مصطفى محمد حمود مسلم يا. وحسن كان رودي يا مظني عبد الدير الجيري. أقسم أصلاً تعلنتا أو تجارة ربنا قصام مرة وتجارة تعلنتا أو كم غلايا أو هبان الرجال بقى كنت أجن إنه وتجارة تعلنتا وهرجع فيو أركا وا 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 هذانا هم بليو وكم بليان عبد الدرج جري ويتا أنت وقت جيسو سي يو وقت جيسو يا مارت فكر يا كرتيز يصير يا مارت فكر نبي يسوي شيء ما هو هم بعدين لعب كبير كبير ويتا كا أما أصلاً في بغل كي بغل أما في بغل كي بغل بنا مثلاً لعب كبير كبير أدي أدوات ما تنتهي إن هم بعدين داسي usoo jeedisay agaasimaha guud ee waxbarashada mudane Cabdi Dareer hadii aanu soo gudda dhacno barnaamijkii hanqaadka oo aan wari aan ku jirno kaga xog warramaynaa waxbarashada dalka sidoo kale na marti sharafku yahay mudane Cabdi Dareer Giri agaasimaha guud ee waxbarashada dalka mudane Cabdi Dareer hadii aan dib ugu soo noqdo su'aashii ahayd wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee col privega wada shaqeyn iyo xiriir intee leg ba ka dhahay soo sidii bay wada hawlgalaan wadmaasanta Mustafa waxa weyn in wasaaradu waxay kamid in iskoolada privega wasaaradeedu hoos yimaadeen siiba gaar ahaan departmentka aanu xukuumada bay hoos yimaadeen oo waxa jira saddex direction aan iyo hoos yimaado direction baa lagu talagalay les écoles privées et associatives waxa weyn iskooladan gaar ahaan loo leeyahay waa iskoolo ila gacanqabto la caawiyo u baahan waayo waxa weyn in yeelka ardayda reer Djibouti publicna way ka dhigan karaan privena way ka dhigan karaa halka wasiirka tacliinta Mustafa Maxamed Maxamuud
شر بو قبطي ديريكتور هذه مسؤولينتي ودغيستي وحي اي يكون اي شيغنين وي شيكتن رابور بلوسو سميه رابور كي وحو كو دقاجي انو وحي عماد وسمين كري حق ميسسكا حق كراسيدا حق فورنيتوركا انو وتبيو التوين بدي اي كعبني وحيد كورانكا وبيو كو قاليا تانا وحو سميه إن مدحونو لقلي ولك هل كان وحبال له هجاجي وحاجة بيائية وكورانك وحبال لقبنا يا يكونوا رونتريجن صوص عضو إيه وهرجلي دون تاع وحكم يجرو سكولاس كل كي دبده كدرنا يا كتب عيالك وحكم برتان عشرات بيجر حاجة بوركا تان وزيركو هو يجي إن لقى خفيفيو إن عشرات كبوركا حاجة كتب تاع وحوين ومركو هرسي وزير تعليمات وقعان قبطي اسكول هذا بريبيغ ويوحا اسكول كان بريبيغا واسكول ان عليسك كخفيفين ايو اكل بيبليكا ولكا وحفي عن ان سفي عن او اللو لسعودا حقا وحبرشا دايد تاي وحجرو ان اسبكتورة دن كالكالياشا كونسيب دا قجيجا والو ديرا اسكول هذا عربي هان نغطو فرانسيس هان نغطو وحي ديگا يامن لو ايغو وحي يالك بريانا والو لسعودا talabaad wasiirku halka kuma joogsan wuxuu yiri in macallimintan waxa u dhigayso waxa lagu tala galay kun konkurka maray kulka la qaato konkurka ina ay kana bad in loo tobro si wax barasho fiican ay ciyaalka ugu sameeyaan waa wax fiican weyn wa markii hore ay kul prepared wax weyn loo qabtay in adu waxa la oran kara dugsiyada gaarka loo leeyahay waxay helaan adeegyo lamida kuwa dawladdu oo kale adeegyo lamida waxa ba kamida sanadkan ciyaalkii taxanada maray way idii hore in markuu marayo waxa lagu qoray école par exemple lama qoreyn shafiici waxa lama qoreyn conda libre ku maray imma ka waxa la gaaray in iskoolku ka dhigana shafiici ha noqoto lumiere conda libre laga dayo halka magaci iskoolka ay ku maraan in baag carabka ku marayo kulkay baag kulku waray maraha haday wax badan wax ka dhibayeen kulka way lagu ma noqonin maanta wuxuu wasiirku u ogolaaday in sabaga francisco ukraino da deuxième tour yasha min kulku way deuxième tour yasha dulaar sabab lagu tala galay oo wax fiican kuwa francisco na saasi leey francisco na saasi leey kulka wixii uu loodhinay ku carabida keer hoose ku francisco ahmed uu ka soo qaaday kulka waa wax fiican in iskoolada privigna in aad baan la socnaa si ay kun hab loo gaarsiiyo waayo wax weyn waa culayskii ka dhaadhiciyeen iskoolka publica ay kun waa tahay in wari waxaan bartamaha ugu jirnaa ku sii saqeynaa un barnaamijkii aan qaadkan waxbarashada gaabmadan cabdi dir sanadkan waxaan runahan xusid mudan in markii ugu horeysay taariikhda dalka caruur iyo ku baahi gaar leh gaar ahaan caruurta aragu uu ka maqan yahay ay u dareeraan amba ay maraan imtixaanka UTE-ga bal arintaasi nooga waran maxaa kala qorshaha ugu jira caruurta baahida gaarka ah sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho lamida ta ubadka kale waxa weyn hadii jeer madaxweynuhu wuxuu wasaaradda tacliinta ku dhiirigeliyay in ilmo kasto reer Jabuuti ku lixaad qabo iyo ku baahi gaar ah laba inay iskoolka si fiican u dhigtaan wasiirka tacliinta markii raaba wuxuu hirgeliyay kuwa baahida gaarka ah laba nooc ay u kala kacaan caruurta aragoodu jirin amba uu kooban yahay iyo caruurta maqalkoodu jirin amba uu kooban yahay kolka kuwan maqalkoodu kooban yahay arrintoodu hore u socoto imika ayagu liigay bay socdaanba oo liigay bay madaxooda sii socdaan premier bay dhigteen college bay dhigteen liigi iyo liishi technique ay u wareegeenba warkaasi ayagu aada bay u horeysaa tacliintoodu kuwii aragood maqan yahaa kadambey waayo waxa weyn ayagu way ka qalab badan yihiin kuwa kale oo wey makiinadahan braiga la yidhaha waa inaa loo helo talabaad waalidku hadii jeer kulku ilmuhu aragtidu maqan yahay xishood bay ilmaha yar aqal kuga hadhayan qorisa ma geeyaan kulka inan shift services oo departement ka tirsan oo asaguba aragti laan wax ku bartay yaa caruurtaasi yaa aad iyo aad u gacan qabtay oo hadii jeer meel kasta uga hadlo caruurtaasi arag ka maqan yahay waa markii horese ardaydaasi shantii sano kale soo dhigteen ay u tiyiga marayeen in kolkii tuurniga la sameynayay wasaaraddu wasiirku tuurniga sameynayay debon ilmihiira braibe ku qoraya annagu mas-uuliyiinta kolkan maraynay waraaqadan waxaa ku qoran ma arkayn
المهير برايغا كوكو تابتو واركيا وحي عشر كوكوري كوكا قولو غارا ولتو بريبا كوريكسيون كاقايب كشي عروتاسي اتحانكي بهلين وتيجي وقود بين سيجيم ومركي ورسي الميرو عركتيا لهين وقود بو تيجي سيجيم ووحفي عن ووحا ادي اد والدكي يديديل في عن كل لسي ونا ما هاد نقاي مدحد ودن كينا كل كان وحوي عرو تاير كل كي سيجيم قالان ويودن دونا دي الى كوريج او دوكسيا لو دياري او غارا او اريمان ان محايد برايغا كوسابسن لو سي دياري معلين لو توبري كل كان وحوين وزارة التعليم تو ما كل حد كان قبل وحولك ناي كوكست كوكست كو ان وحبارك كو ان وحبار ملقي كي لحد كي سولنا وحنا لغو داري وزيركو مركن امر كو بحيي ان وحلو قبتو كو مدح وحكا قبل مبني دورة من عيالات مدي ودي مدح وحكا قبل ودي ايكونا كون كل كسير اللي باتن بدا واي وحوين وحي باهي قف قرب جو قف قعنت قبتو واي وردية ودعية وكوفية كوانا وحبر الشودة دي بايك الود ياري كلها وحي كتوس إسا وزارة دا وحبر الشودة يا حرفدو إنا نغطي ماشي قف كستو ريج بتي كجواب تبهديس كجواب بايديس كجوابي ونس كل حركي ودي والد كدو أول أولونا يلما حفظنا كوايا وبلا صور داي وحكينا بهالكي حرونتي لو تلقلي وحانا والحمد لله وهير لكاري ما تبقى een waa tahay hadaan ku sii socono su'aalaha kale iyadoo wari khadka telefoonku uu furan yahay bulshada raidka oo wixii su'aal ay halkan ugu soo gudbin karaan agaasimaha guud ee waxbarashada mudane cabdi dir mudane cabdi dir ka soo ka caasimada een dhinaca gobolada dalka tuulooyinka een fogfog ee ku yaala dalkeena waxbarashadu maanta sidee bay u ka jirtaa badan kartaa een tuulooyinka horta waxa jiro tuulooyinka دور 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 بوكالا كان ما وحجرو مجال مدح دي قبل كاجرتو او شفليو لو يقانو تاسيوا تعلين تجبد كل عدو بعد كل عدو اسكولا رورال كي يجدا هي رياضا لو فيرسو وحوين وحا الماء رجوت كل تجبوتي ام بحال كان لو غليكا سي وحا جرو ترى جرو كل اسيادا جرو وحا دي كريسو اني يجدي يريد اي كوران بلاهين ولمين همين كي حافظ يعبو كسور ديجن كرين سيبها تي المية را كل كي ككواد تابلت كيلسي كنا تابلت كيلسي وحبو كوشار جيستو واي كل كا سيجار وزيركو عريتا وقلي وحوري وين السماي سكون أبلا باكج باكج وحوين ووح بدل إسلا سعدو المال لو قلت لك قلي هوا هري فورنيتور كيس جار لوسيو ليفريج سيجار لوسيو تابلت كيس جار لوسيو إن kumana joogta kantiikiyo de cuntada ilmihi halkii loogu daray me waxa muhiima uu sanadkan wasiirku mustafa maxamed maxamed ku soo biiriyey waxa jira kolkaad baadiye joogtid ilmihi inta iskool ku sii socdo geed baa shuran karo diriic baa ka dilaaci karo surwaalkii baa ka dilaaci karo ilmihi yara kolku laba goor de diriic aan buu ka dilaaco waxa dhici karaysa in diriici dilaacsanaan baa surwaal ka dilaacsanaa iskoolkii ma tagay uu yiraa in asugo la kaashanay wasiirku wasaaradda bulshada waxa la gaaray in ilmiyara la siiyo bedelad dhara uu jiib iyo garankii surwaalkii iyo garankii iyo kabihii si ilmahaasi ugu odhanba wallaahi maanta dhar fiican ma haysto maba tagi kara iskool waxa weyn talabaad waxa looga jeedaa ee la doonayaa ilmaha baadiyaha inuu haji jeer dharkiisa haysto bedelan karo ke magaaladana la generalisee rentrée gan generalisee ima ke pilot dawr school pilot aan sinay rentrée gan generalisee wakadeena waxa la doonaya ilmaha magaalada in ilmaha yare ardayga yar uu noodan ilmaha baa iga dhar qurux badan amba gabadha baa iga dhar qurux badan simida si loo garto ciyaalkaas inay rajbut yihiin minna xagga sarkeem minna xagga sarkeem uniform ka galay kulka taana wajirku wargeliyey rentrée gan wala generalisee gobolladana gobollada si gaara ayuu la socdaa waayo wax weyn ka soo qaad in miyir kalku kowaad degtay ka shanaad degto waalidku siyem buu guurayaa siyemkii kole wuxuu yeeshay shefliyooga de waxa dhici karaysa kulku in miyir ay xaafad uu geeyo waayo oo reerkii oo dhan baa u raro uu geeyo shefliyooga waxaan halka dhibaato ka timiday ah in localitygi sidan dhacasbiyo iskoolada yara beyacad maxaa hayd iyo iskoolada yara laga guureba
marka wasiirku wuxuu wargeliyay in halka uu tegi karo ku helo koleyjku ka gol sidan magaalooyinka barkood sanadka markii hore waxaan sameynay casceela premierku buu dhiganayaa koleyjku buu dhiganayaa sigoonkii buu ka galayaa kolka waxay ku tusaysaa dadkii beeraha casceela ku lahaa inuu de ilmahood ilaa abbaagiiba halkaa u fadhiyo uu waalidkiiba xitaa gacan siiyuu beerta kala qayb galo mulud sidoo kalean sameynay sanadkan premierka buu dhigan koleyjkii buu dhigan liseegiina mulud aan ka furnay kolka waxaan sameynaa package ilmuhu premier college lycée uu halkaa ku helaba halkaa kuma joogsan ee iskoolada aan kooran lahayn wasiirku hay-adaha kolku la galay waxa la gaadhay in markasta iskool kasta soleer loo sameeyay kolkaa tegtay casaamo ee classkii furtay marxad iyo trigii ku socdaan de alxamdulilah waayo waxa weyaan umaad xarig iyo kooraan iyo gaswaal maad bixin cidceeda ilaahay u nasiyey iyaa deemihii u hirgelisay inuu isagoo casaamo joogo marxad u socoto tarig u socdo hameyka wax dhigto in tabletkiisa loo shaarjaysto kolka waxaa lagu talagalay in wixii tablet wixii soleera iskoolada loo sameeyo kolka waxa weyaan ilmaha reer jibuutiye hejada joog kolkuu helo bakagekaa oo dhan ahaata soleerkii kantiinkii dharkii uu xidhanayay furnituurkii waxaa dhan kolkuu isku helo waxaa la doonayaa resultaga ilmaha republic uu keenay inuu keenaa la doonaya uuna kala go ahayn ay wax mida noqdaan ka casaamo joogo iyo ka republic resultat midaan ka filanaa waa tahay mudane cabdidirar anakoo kusii saqeyna gabagabadii barnaamijka maxay yihiin qorshayaasha wasaaradda waxbarashada u dejisan sanadaha dhow ee soo socda qorshayaasha u dejisan way fiican tahay hadday noqoto tirada dugsiyada oo la biriyo iyo tayeynteedaba waxa weyaan wasaaradda tacliintu hadi jeer waxay ku shaqeysaa programmation planification waxaa jiro shaqadan wasaaraddu ay ku jirta kolka la arkay hay-adahana la shaqeeyo hay-adahaas waxay gaadheen inay yidhaahiin caawimaad baan siinna wasaaradda caawimaad ay wasaaraddu ku dardargeliso habkan ay hiigsanaysay tacliinta ku saabsan kolka waxa weyaan hay-ada banka mondiyaalka tirsan ayaa u ogolaaday wasaaradda tacliinta lacago fara badan inay halka ay hiigsanayso ku gaadho kolka waxa weyaan waxaa la doonayaa dadkii way badanayaa imanka soo qaad waayo hore haddaan liisii lahayn maanta waxaan leenahay magaalada kaleati shan liisiye baa leena sanadaha soo socda ilaa toddobadiisa sideed liisiye inaan furan doonaynaa waayo waxa weyaan ilmaha jibuuti jooga iyo ilmaha balbala jooga dixdaa xumbuli inuu midna ka tallaabin baan doonaynaa ilmaha balbala galo premierkii collegekii liiseegii inuu balbala ku helo kaa jibuutina halkaa ku helo dixdaaba ay ka tallaabinba waataan ku talagalnay kolka waxaa la doonayaa sanadada soo socdo inaan ilaa sanadababa inaan ka hirgelino dhowr dugsiyo ku saabsan koleejo belbela ilaa saddex dugsiyo aan ku tala jirno inaan belbela ka furno oo koleeja liisiena ka furno ee primeerkana waayo waa dadkii guuraya boorkii buu la guuraya development du boorkiiba xaggaa u kacay dadkiina way garab guurayaa inaan bikaduus aan kasii badino iskoolada aan ka dhisayno waayo dadkii baa dhanka u guuray talabaad wasaaradda tacliinta waxaa u qorshaysan in sanadada soo socda ilmadii yaroo reer jibuutiya galab iskool teginba subaxii dhigto galabtiina qoraan dhigayaa activity kale dhigaya sutiyaa sameeyaa waxa weyaan kolka iskoolada inaan biirino si ilmahaasi uu subax u dhigto tani subax la dhiganay waayo hore waan gaadhi lahayn laba waxbaan isku darnay waxaan isku darnay iskoolkii subaxun deed haddeed aan gaadhnay yaan tiradii dhibnay waayo tiradu koton dhowr iyo koton mida waxbarashadiiba haddana kale waan yaranay shan iyo afartan baan ka dhignay shan iyo afartan kadaa ka dhignay dhismi kalaasadaa batay taabaa nagu kaliftay aan koox inaan sii birinaa kalaasada kolka qorshaha noo soo socda waxa weyaan sanad dabaa ka bilow inuu ilmaha reer jibuuti subax dhigto ilmaha reer jibuuti kalaaskuu ka dhiganaya shan iyo afartan uu ka badnaan ilmaha reer jibuuti ka koowaad uun ka bilaabin wajihitaasina waxaan doonaynaa ilmaha reer jibuuti in sanad prescolaire sameeyo deja gobolada waan bilowno way socdaan inkastoo aan wala gaadhin mee sanadada soo socda waxaan doonaynaa ilmo kastoo reer jibuuti ah intuu ka koowaad la qorinba sanad soo sameyn prescolaire bebegiyo maternelki wixii oo dhan
kolku maternelka preschoolka sanadka soo sameeyo way waxa la arkay wax barashadu ilmo kolku sameeyo preschoolkaasi inay aad wax barashadu ugu fiican tahay kolka sanadka preschoolka uu sameeyo muxuu dhiganaya baad loo bilaabay oo kuleerayaash sida wax loo taswiiro sida qur-aankiibuu dhanka dhiganayaa in jirkiisuu developina sanadka kolkuu dhigto yuda franciskii ka baranaya sanadka koowaad kolkaa waxaan ku tali jiraa wasiirku wuxuu ku tali jiraa sanadka soo socda ilmo kastoo reer jibuutiya inuu sameeyo inaanay dib preschoole ah kolkuu preschoole sameeyo uu wareego fasalka koowaad si tacliintiisu ay kusoo hor socoto kolkaa waxaa u qorshaysan dhismayaal badan ku saabsan sidii preschoolerka primeerka collegeka dcdba waa tahay mudane cabdi darar gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay adigoo ka faa'iidaysanaya fursadan maxaa aad hadalkaaga ugu dambeeyaad kusoo xiri lahay wallaahi horta waxaan mahadsantahay mustafe maanta invitationda aada noo soo tabisay wasaaradda tacliintu waa halbowlaha wasaaradaha ee bulshooyinka u adeego waayo waxa weyaan waddan kolkuu meel haybsanayo inuu meel gaari doonayo waxa ugu horeeya inuu dhisaa waa tacliinta tacliinta oo ardayda maanta aan dhisaynaa ardayda beri waddanka maamuli doonta waxa weyaan ardaydaasaan u dhisnana waa inaa qof kale dhisno waa macalinkii macalinkii waa inaa asagna la garab qabto kolka waxa weyaan wasiirku kolkuu koor inuuga sameynayay ujeedadiisa waxay ahayd in macalimiinta la dardar geliyo oo de ninka macalinka kadarkiisii kolkuu ka bilaabo barisoma miil uu ka bilaabo ilaa platformka uu gaadho asagana waxaa natiijo fiican baa u socdo kolka waxa weyaan wasaaradda tacliintu saddexda sannood ee soo socdo waxay ku tali jirtaa inay tacliinteeda tacliimaha ugu fiican africa ay gaadho oo waxbarashadana halka ugu horeysa africa noqono wasiirku waxbarashuun kuma soo koobin tacliinta waxaa jiro waxyaalo badan oo garab socda tacliinta oo ilmahana derdergeli waxa weyaan ilmaha reer jibuuti sanadka oo dhan waxaa jiro activity kale la socdo sport baa la socdo oo gobolladoo dhan magaaladoo dhan etablissement primaire college lycée yaa ka qayb gala tartanada kubadda orodka waxaa dhan si ilmaha jirkiisa loo dhiso waa muhiim taas halkaa kuma joogsan waxaa jiro tartan kaluu wasiirku aada ugu adkeeyey maamulayaasha uu yidhi tartankaana waa inay ka qayb galaan tartan waxbarasho waxaa jiro tartan ku saabsan xagga luqadda xagga xisaabta xagga kaalkuulka xagga majaajilada oo iskoolladu iyo collegeha ay soo bandhigaan oo had iyo jeer kolkay isla kulmaan dhexdooda ay iselimineeyaan oo kuwa ugu khatarsana soo baxo abaalgud weyn wasiirku siiyo ujeedadu maxay tahay dhaar baan anaku nimidnay fukuda waa nimidnay waxay ciyaalkaasi ka qayb gelayeen tartanka aaladaha informatika waxaa la sameeyey ilmo kastaba ordinateer buu warfadhiyay ordinateerka uu warfadhiyo waxaa la siiyey tagsiyaal la hagaajinayo la kaadirayna wax kasta kolkaa soo galnay aragnay afartan ciyaala amba dhowr iyo soddon ciyaal oo ordinateerkii wala hor fadhiyo si ay mid kastaba saacadiina soo dhigow uga badiya ka kale waxay na tusaysaa halkan ku socono waayo waxa weyaan maanta dhaardh wasiirku wuxuu ihi ahayd kolkii iskoollaan soo marinahaydo tabluga tabluga soo qaadi lacreba awel lagu qorayo macalinka wasaqaynayso ilmaha yar idhaha kaga daadanaysa kolkii aan galnay markiiraaba ninkii macalinkaa uu taabtay tablugan waa tabludii ordinateur oo kalaa waxale wixii dooniya yaa soo baxay fasal wuxuu dhigay stwarjob dhigayo likaktaba halkaa soo afishiyey kaktigii maxaa ahayd wixii o dhan baa soo baxay waxaan xasuusanay waaydii yevento dee dubkigaad noqotid tabluugii macalinku kartka ma soo saari karinba imanka ilmera karta halkaa loogu soo saaray ordinateerkiisa yuu idris ku sameeyey kaa uu halkaa ku sameeyey halkaa uga soo baxay wasaaradda tacliinta waxa ku jirta waxay ku tali jirtaa sanadada soo socda inaa lacreba laga arkin class eeladaha informatiga un lagu shaqeeyo kolkaa waxa weyaan waa hab casriga waxay wasaaraddu tigsanaysa wasaaradda tacliintu waa inay noqoto wasaaradda ugu horeysa hab casriga gaadha kolkaa wasiirkuna taabu aada uu niyadsan yahay wuuna ku talagalay inaan kaa gaadhsino wuxuu ku talagalay saddexda sinada soo socdo
إنك ترتلان أدون كبا الكغيب قالوا إن أنت أنا وحنا كقدر يرهنا يوم كغيب قاليان ويجرتي ودسفي عم بقول عليه وحنا نقفج بالبلا تبني لار يسيق بالبلا يسيق بالبلا قبل ذلك بروفيسور كا من أنا ملايرا يل كذا وحلق الشيء شقو إكسترا سكولارو ساعدها سكول ما ين كبحسن عري يل كي سجون بريمير ترميلر بع جروب يرد وحكتلي سالبا نسين وحل واحد دون تين ودية من واحد سو سارتين وحكا بحسن وحبرش هذا لو دي وحوينه لقال كرا أرديدي ونببر بسوقر تان وحابانا وحامون بهنا رجعون كادرنا ويسي أرديدي سديد بلود إن كبلو بشقينين داري سكول كل جبهة واحد سو بندقين وحيلا أنا كمزولين أنكفلين بالباسمي سيستم كان مدوح باسمي سيستم ولي هي باقل كيغان كوران هو غشن يابا او دي ومنياتير بو وحي البو سميه هدا لي عاوي اقل كي كوران بو من باهناي ميت كلا باور بيس كلا سعوسي وحي هلدي انو انك بجعني كل كا عيال كاسي ارداداسي بالبل اسكوالا قلان مليو ازي كميمن اي بس وحي كتوب سيسا الما هدا لا كومبانيو انو ميل سرقاري ارداداسي ولاي وزير كوكو اركي أدب وفرحي، إن أرددا بربالو دريا مكسيكو، مكسيكو، ساي وقايب قلنا دون كا صوصة مايو روبوتيك باليراو أو دي أرد ودك السبب برباك السعود، كونكور كا روبوتيكا يالكا بالبلاك قايب قلنا مكسيكو تجاي، محي كتو سيسا، وزوج عليه هاي هدي جار وحبرشود وينه دلافون أو صوت، دون كا وينا لجان قام، وانا تاوحة مانتا نتيجة ونكسة كتير سد حد السنة الصوص عطوا وزارة التعليم تو إنا نقطة وزارة ذها وجوري أدونك حاجة واحد برشة وترجم الوقت هم دون عبد دروح هندوني إن سؤال كلي إنا نقصون نقطة وعجرة إن بوجاكتا إن إن أي أمبالي فردا أي واحد كبرتان أرض الجمهورية الجيبوتي أول دبدا يلاقي سو سمي جري إن إمكا حرونتا كريبن أي واحد قبل سنة هاي إن سميتها يدابع داسي بوجانتا بروح هندو ورن تاير إن سيدا وهو قشو إن حرونتا سي كريبن وحنا هرتا ولا قبل عري ويدو عري دميليو بكو بعيسي سب بوجان دبدل وكان ما تحوين إن رقم التعليمين رجوتيا يا كونسبسيون بوجان تكريبان كسمية كل كي كونسبسيون السمية كريبان كو ويسكو جيسي وحلو صوت دابا عيسي ودنا دبي أم بهنديا أو قيمر بلو صوت دابا وعي دولة دي وحسيس سبونسيون وعاود سبونسيون أردجر رجوتيا بوجا وحسيستا صدع بقول يبوقي سيسنا يا كل كم سيسنا بوقا أساس كله بريكا وكبع ولاك بسينا يا كل كابل أفر بو هدول كوني لا بقول بنونة كوني لا بقول بوقا ولا درجل صدع كون كمير بوق كلا تا صدع كيرين صدع كون كيرين ما تا أفر بوق بكوني لا بقول كله دونك وحوين واسي سكون أبل الديمقراطيزاسيون دو ليف المو رجبوتي ليبركيس هو هاي سو حافظه ولا هيدو كوليج إلى ليسي سابا نصابيني كل كان بروغرام كاسوا بروغرام في عنو دي آد بيوا ليسي دباتي دي والد كاكايز دي حقا بوغانتا وانو واح في عنو قرشيدو سي في عنو سنة كريبان كنو سنة كستابا ويجي دي جيسا بوغانتا وحاوين الموها دو واح برشيد سي بوغانا هين واح برشيد سي وعواكا ديگا وابوغو والا فلدبركا واح برشيدا سدابي وزاردو وبريورتيو سي سي إنا الماها لو فاسيلتيو هل كان دكتور جوكسن وزيره غوفرنمون غا يمدحونه امر وحكم به انا سوبونسيون لسي هل كان مانتا المتتور رجبوتي ابو غوسكايستا سنه كسنه ولو جديديه واحد سي كوسو نهدو ليدا بوغو هلكا كوم جوغي الى بوغا دمبا لوغ ردا الى انفورماتيكا كيرا تابلت كواد بوغاتي وغو دحجرتو كوليجكا وحا غو دحجرتو اورديناتوركي كل كان وحا لا دونيا با ان بوغي ها هايسته inu halka lagu dhex jiro oo deen meereey tu ciyaar buugina kala soo dhexba halka waa wax asruun la gari hawshana kripanka aad wuxuu qayb gasho lab dabar waa semisteeda
ووحفي عن وقول لك الوين إن رونهان أد يو أد بعض ما تنتهي إن أقاسمها جودة وبراشدة مدن عبدي درير جيري ووحبدا نوقي في تيمية ددال كوبراشدة جمهورية جيبوتي إنت أصبا وكل يعني هاي برنامج كي أنا قات كا أو تطبات كنا قصو قادرنا وبراشدة وحنو مهنا قيا جبيهان فرصة ما يقانين تيجا لقاب قاتي سو ديارين تها برنامج كني فرصة ما يقانين تي استديو قاتين تيجا أو تاني إنتي أنكو جرني برنامج كايدين كي أنا كبا isku keen xidhay barnaamijkan barnaamij lamida inta aan ku kulmi doono mar kale waxaan ka tageynaa nabadgelyo iyo nooli kulantay